بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طبعا أخيار تتوسك هودا نوغا داونا يساي ملكا سيقوب كساكو سوغنتي وعانا وناكسن كنا سودا وادا وروحي دلك قودي سمن دقا دقيس كافرك يقودها بعالم كود اللغا سوغاري واركو وحاوني كي مريا حرونتا لحيو تلفيش كيسار كل يهي قودها مقالة دهار كيسا وحانا هدي ربي دميدي ورمي دوناني قعب سمن علي أحمد قضو بضا داوضي الورر كيقاد كمغلي دوتان وحا كمدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ay u heliyeen xubnaha golihiisa wasiirada ayaa maanta si duuduub ah waxay ku meelmariyeen miisaaniyadda sanadka 2018 ka xiliman wali Axmed Xaabo oo kamid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo maanta telefishanka Star la hadlayna waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee dalka aasaasayaashii hay'adda Fair Fishing waxay soo booqdeen xaruntoodii hore ugu lahaan jireen magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxiib oo ugu dambeysay muddo laga joogay 6 sanadood gobolka Hiiraana waxa ka socda dagaal xoogan oo u dhaxay ciidamada dawladda ee Soomaaliya iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab maxkamadda gobolka Hiiraana waxay saaka u fadhiisatay dhageysiga dacwada saddexdeesana lagu soo eedeeyay inay ka tirsanayeen xarakada Al-Shabaab dalal badan oo ka tirsan wadamada beesha caalamka ayaa dalkooda ka saaray diblomaasiyiin u dhashay dalka Ruushka daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad ku maqli doontaan wararkayga habeenimo imikii haatana u diyaar garoobay wararkaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan balse intaynaan u gudagelinay ku nasan qadar hayaysiisa